Soo dhawaada asxaabta. Waxaa jira dunidani dadweyne aad badan iskugu eg oo aan marnaba la kala saari kareynin sida ay iskugu eg yihiin. Waxaa dhawaanahani baraha bulshada lagu soo bandhigayay wiil aad ugu qaab eg ninka maliyneerka ah ee iska leh shirkadda Alibaba ee Jack Ma. Wiilkani ayaa lagu magacaabaa Fan Diqon, wuxuuna ku nool yahay dalka Shiinaha. Wiilkani ayaa la sheegay in ay soo booqdaan dad gaaraya 50 qofood maalintii. Wuxuu wiilkani aad u shaabahsan la sheegay aasaaska shirkadda internetka ganacsiga ee lagu magacaabo Alibaba. Wiil aad u yar 8 jir ah oo ku nool koonfur bari ee dalka Shiinaha ayaa ka faa'iiday u ekaanshaha ninka lagu magacaabo Jack Ma oo ka mid ah dadka ugu hantiyaha badan dalka Shiinaha, waayo wuxuu maalin walba helaa dad badan oo ku soo booqda daafaha waddanka Shiinaha. Jack Ma markii uu ogaaday baraha bulshada si weyn ayuu u soo dhaweeyay. Wuxuu sheegay in uu ka caawin doono waxbarashadiisa, qarashaadka ku bixi doono. Qoyska wiilkani oo ku nool gobolka la yiraahdo Jiangxi waa qoys sabool ah, waxayna ku tiirsan yihiin lacagta ay ka helaan dowladda. Wiilka sumcad badan ayuu ku helay u ekaanshaha maalqabeenka lagu magacaabo Jack Ma. Wuxuu la sheegay in wiilka la'yahay lugta oo laga jaray. Hooyadiisa waxaa la sheegay in ay dabeel ay ku dhacday. Ayeeyadiisna waxaa la sheegay in ay qabto cudurka ilowshaha ah. Wariye ayaa wareystay maamulka sare shirkadda Alibaba wuxuuna weydiiyay waxa ka run ah waxyaabaha la isdhexmaraya ee sheegaya in ay tahay in wiil u eg ninka la yiraahdo Jack Ma oo jiro. Waxayna sheegay in war-saxaafadeed ay ka soo saareen arrinkaasi sheegaya wiilkaasi u eg ninka shirkadda Alibaba ugu sareeyo ee Jack Ma. Aabihiisa wiilkani la yiraahdo Qosin ayaa sheegay uma doonayo in uu wiilkayga aado filimada uu lacag sameeyo. Waxaan rajeynayaa in Qosin uu madax bannaanaado maalin uuna naftiisa taageero, laakiin waxaan rumeysanahay in waxbarashadiisa oo kaliya naftiisa ay horumarin karto. Wuxuuna sheegay in mustaqbal wanaagsan uu sugayo wiilkiisa si wadooyin badan ugu sii jeexi lahaa horumarkiisa. Wiilkani aad ku eg ninka maalqabeenka ah ee Jack Ma. Waad ku mahadsantihiin sida dhammaad ilaa ay bilow nagala socoteen barnaamijkeena. In barnaamij noocan ah kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.